iyadoo guud ahaanba maanta uu u lahaa isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada ayaa waxaa maanta gebi ahaanba u lahaa isku soo baxa xisbiga kulmiye ee talada haya qabtan idiin muuqata waa khayriyada magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal sida indhihiina qabanayaan waxaana soo buuxdhaafiyay taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ruuxaya calanka astaanta waa xisbiga kulmiye waxaana goobta loo asteeyay maanta kala soo qayb galay musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye iyo sidoo kale wasiirro agaasimayaal marti sharaf qaybeeda kala duwan iyagoo gabi ahaanba bulshada ugu baaqay inay maalinta cod bixinta ay codkooda ugu deeqaan maxamuud xasan saad oo reer awdala maanta awdal ha u hiilisay inankooda maanta inankeena aan u hiilino maxay kale aynu samayn lahayn xisbiga dalka talada haya weeyi waxa socda waa laba akowd baa isgarab yaacaya laba akowd iyaa isgarab yaacaya midna waxbaa ku jira midna wuu maran yahay ma karan maran baa raacnaa misega wax ku jiraane hadaa waxoogu inoogu jiraa maa raacnaa dee gaaba haddii alada wax ku jiraana raacno haddii alada shan sannadood oo dambe oo haddana akowdkaa maran la soo nabayo sugi karay mayne kaa wax ku jiraana raacno anu isugu raacno anu isku kaashano anu isu kaalmayno anugu intaasaan idinkaga tegaya waxaan wadanahay kulmiye kulmiyaan nahay ha noolaado madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaado ha jido ha joogo cadowgeennu ha dhaho ha dhaho muxaafidku waa dad la dhaca oo waddanka aqoontiisa iyo garashadiisa garanaya laakiin mucaaridka soomaaliland wuu ka da'yar yahay oo ma wadi karo labaatan jir ama waa shan iyo toban jir waddankeenuna waa dhowr iyo lixdan dad muddo karu u baahanyahay markaa codkiinna waxaad siisaan oon idinkula dardaarmayaa muuse biise cabdi maxamuud xasan saacad oo reer awdala maanta awdal ha u hiilisay inankooda maanta inankeenna aan u hiilinno maxaa kale aynu samayn lahayn madaxweyne ku-xigeen maxaafida baynu leenahay maxaynu u baahannahay wax allaale wax inaga maqani ma jiro qalin baynu la saaxiibahayn qalinkeennina waynu haysanaa innagu qadi shaqo kuma lihin nin yidhaa waa dagaalamayaa shaqo kuma lihin waxaa jirtay 2017-kii halkaa iminka aan taaganay aanoo taagan ayaan idhi fikti baan u baahnay waxaan leahay maantana waan guulaysannay waan guulaysannay baan leahay soomaalilan ha noolaato xisbiga kulmiya ha guulaysto ha guulaysto wixii ku cadowii ha dhaco wixii ku xaasidii ha dhaco maashaa allah maashaa allah baan leahay waxaynu dooranaynaa madaxweyne shirraban madaxweyne soo talinayay madaxweynaha xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland hogaaminaya ayaynu mar labaad dooranaynaa waxaynu dooranaynaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee maxamuud xasan sacad saajin sow inaynu codkeenna siino sow maaha sow inaynu codkeenna siino sow maaha eradiina xisbiga kulmiye guushuna waa xaggeenna sow guushu xaggeenna maaha sow codka ma siinana xisbiga kulmiye walaalayaal taasaa inoo ballana inagu ma nihin dad faana halkan ay ka sheegtay xildhibaanadii waxaana ma niqaana sida dadka loo aflagaadeeyo ka warurka reer awdal ee xisbi inuu gudbo qadinaya isbedeldoogu makaasa kulmiye wuxuu aasteysan yahay inuu u hiiliyo reer awdal oo u soo saaro xisbi xisbigaasaan u hiilinaynaa soomaa sowku dardaarmayaa inaad dhammaantiin codkana siisaan codka kulmiye siisaan codka musharaxa siisaan waxaan kaloo sheegay soo saaro musharax runta yaqaan waxaan doonaynaa inaan soo saaro musharax warkiisu cad yahay ramaax baana wakiil uga ahaa ma kuwaasa isbeddel keenaya isaga ku dhi innaguna waan wadanaa aqoonyahankeeni kale hillaac baa iskale kulmiye waa lambar labo hillaacna waa lambar toddoba soo ma cadda warkaas uu dhan yahay soo ma aha xisbi innagu waan leenahay inaa soo saaro waa inoo kulmiye hillaac ninkay shalay ku doodayay awdal baa wax u qaban waa ninkii maalintii distoorkaa la furan la yidhi
isagoo gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha baarlamaanka markay baarlamaanka 13 keeni ka dareereen waa ninkii looga baxay meeshii doonan barayeen magaasa wax idii qabanaya oo waxa sugeysa Cali Uusmaan Maxamed Farmaajo Universal TV Burma.